mwaa kwdii bisha koob toaa ku bilaabo islamarkaaugu reysiy wararkaaldinbdmad aan ka gaan dunidoo dhan marba marka kadamaysa waxyaalaha caalamka kasoo baxaya sida weyn loolaga yaaban yahay waxaa kamida islamarkaana ugusii daran wajan hor ah oo ciidan oo dowlad leh oo calan leh oo madax banaan oo labaatan sanadood tan iyo labadii kun iyo shantii israil ay duqeynaysay hal marna aan xabad aggoodatra maaatmdigu iaaadkuudeins waa wadanka suuriya si joogto ah ayay israa-iil u duqaysaa wakaaladaha wararka ee wadankaasina waxay keliya oo yidhaahdaan gantaalo ayaa cadowga nagu soo tuuray intaasaa dhimatay dhimashada iyo meydka ayay dowladuna tirsata waxyaalaha layaab kale ee caalami islaami ku dhacana wey waana hogaan xumada layaab kale ee haleeshay ogoobay ciidankan wadanka syriya inkastoay burbureenoo burbur aada xoogan u gaadhay markii dagaalka sokeeya wadankaasi ka qarxay waxaa lagu tilmaai jiray waddamada ugu tecnoolojiyada fiican waddanka waxaana ay inta badan ay tusi jireen awood aada u xooggan dadkii mucaaradka ahaa waxaa loo yaqaano fuol force ayay kaga hortageen isra-el mar kale ayay weergar daraa haddaba ku qaaday dhismayaasha deegaanada dhinaca koonfurta ee markaasi ee loo yaqaano deegaanka qhuseyr ee gobolka homos sida ay sheegeys wakaalada wararke ee suria niws egin sesana loosoo gaabiyo sana waxay sheegtay in halkaas u ka dhacay khasaare warshad materialka soo saarta ay aeen oo aagaas markaas qaar kamidyeen alaabaha soo saarta s aagebsoo saatmaaas ku tilmaameen inataaymujn isral ayaa magaalada caasimada dimish laga soo bilaaba homos derca iyo deegaanada straatiijiga iyo gobaha warshadaha goobo mararka qaarkood ay joogaan taageerayaal military oo iraan ay leedahay kuwa xisbulla ah oo iyaguna taageera dowladda suuriya weeraro aada xoogan ku qaada

ayuu sameyn kari waayey oo yidhaahda bal idinku xalkaa ku aada halka uu ka sameeyey tobanaan jabhadood oo kale oo la dagaalama dadka mucaaradkiisa taasina waxay ku tusinaysaa caalamu islaami meesha laga haysto inaad garato hada garata soomaalida meesha laga haysto hadda garata haddaadan adigu isyeelyeereynin oo aadan adigu caqligaaga aadan gabi ahaba fuud ku shubaynin garatay muhiimadu ma aha in ilaahayna karbaashi ma ah ilahay haw saarin ta labaadna maaha in dadka oo dhanay xun yihiin

maxay taay i sheege barwaaqo s wadanka ku jiro aadayaabi sid baa carabtii ka hor tagtay waddana laga ortay marka dos waa waa waxyaalaha aada u baahan tahay inaan fahno dolashana kimaalan ku socdo ee haddaba maraykanka iyo kooxda kale uu lugaha ku jiito ee u k loo yaqaano ayaa yaguna sheegay ilaa habeen hore andhaho iyo shalay swax inay gaala baxeen dhowr deegaan haddaba tafaasiiltii uu horeysay maadaama warkoodu ayagu koobnaa ay soo saareen ayaa waxaa ka soo baxday t v gaalmasiira

aan geysan khasaare aada u weyn laakiinse geysta ereen khasaare dhinaca hantida ah waxayna ka digeen in hanti la burburiya hanti burburiya leedahay ururka xuutiyintu dhowr jeer ayay ku celceliyeen in ay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan ka hortagga sanooniyada isballaadhinta ciidamada shisheeye oo ay sheegeen inaysan haba yaraati uga meelday doonin in ay ka yareeyaan oo bun ka dhiba bun kama dhimi doono ayaa dhowr jeer laga soo xigtay ayagoo ku taraabaya waxayna ku tilmaameen inaysan bun oga dhabi <muchas> doonin sababtoo ah waxay sheegeen in duqaynta ay ka wadaan deegaanada gaar ahaana dhulka la haysto ee falastiin ay tahay mid ay ugu heelinayaan walaalahood sidaa daraaddeedna inay kasoo soko dhacaan aysan doonaynin habayaraate marnaba iyo inaba iyoinat warrah qmabadanqoobada warara ama qodnnga unido dhan iimaae e qarmada mdoobey aya markale ku celisay in caruurta reer falastiin aysa hayn argagixiso balse ayyihiin kuwa ugu badanee dhimanaya ee ku le-anaya dagaalka isral wad qarmada midoobey ayaa ku tilmaamtay in sii socodsiinta weerarada aadka uxoogan ay muujiyeen xasuuq a kala hadh lahayn oo loogu beegsanayo caruurta yarya miista ay uwa markaasdaradhigasaaa kuwa la dalandalsanayo iyad oo israeel ay sii wado duqeynta aadka u xooggan iyo beegsiga caruurahaasi waxa ay sheegtay in waaxda dhinaca baaritaanada eeloo yaqaano e madaxa bannaan ee independent internatinal commission of uh, inqr on occud altin teritoryga loo yaqaano waa hay-ada markaasi guddiga caalamiga madaxabaanbaaritaanada ku sameeya dhulka falastiin ee la haysto melon catri iyo chris sidoti oo u kala sareeya ayaa ku tilmaamay in xogta hayeena tahay in caruurta loo arkay inay argagixiso yihiin sidaa daraaddeedna loo leynayo sitorti wuxuu yidhi gebi ahaanba caruurta waxay u arkeen taliskani inay yihiin argagixiso islamarkaana qof walba oo halkan jooga waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay argagixiya ama argagixiso waxayna la mid tahay dambiyada wadareedka halkaas ka dhacaya ee la gelayo iyagoo ku sheegay in sii socodsiinta weerarada noocan oo kalea ay xaqiijinayaan wadna la-aanta iyo qalbi xumada ayay dhahdeen kuwa dagaalka gacanta kuhay netanyahu ninka dhiigga kufooldhaqday dadka reer falastiin dhiiggooda baraameedsaday caadigana ka dhigtay ayaa loo arkaa in laynta caruurtan ee joogtada ah uu ka dhiganayo marmakadameysa wuuu ku nafiso iyadoo la sheegay in dhiigga ku sharaabo islamarkaana u egtay inuu ku sarqaamayo dhiigga caruurta iyo dayarta haseyeeshee dadka reer falastiin ayaa e sdhiibi diday agaulkku ha islamarkaana didaywadanoo ka qaaan ka caraan ayagoo bixinaya marba marka ka damaysa qiimihii ugu sareeyey ee markaas ay bixi karayeen waaa weli sii socota markaas sida aadka uxoogan ee loo xaqirayo dadka reer falastiin xuquuqdooda iyo dadnimadooda yo sidoo kale dalkooda hoeeyo waa gaanka gaan dlih dawasha <muchas> qiimahaleh waa warara hinaca duyada caalamk idil waxaad heli doontaan tobanaan warara ayaad qaarna daawatee qaar kale di haeen mar kasta iyo meel kasa sikast ngamqr dasa qiimaa leh wa warbaahintana ballaaran ee horfa media group bartan waa barta dhacdooyinka caalamkaa nagala soctaan si toosa qodobka ugu damy qeybta kaga tegi dooa dawshaa qiimaha leh waxa ay ku saabsan tahay wadanka maraykanka

waxa uu sheegay in haweenadaasi ay ku haboon tahay ina dalka mareykanka hogaamiso mar kastaba waxaan rabaa ayuu yii in aan idhaahdo anigu intaanan republican noqonin waxaan ahaa jiray qof maraykan ayuu yii swishon oo markaasi barta social media war ku qoreyay wuxuu yii maxaan sidaas u leeyahay waxaan rabaa inaan idhahdo halkan waxaan oga codeynayaa tim wollis iyo camala haris sababto ah iyagaa amerikaana amerikaankana ayagaa aaminsan waana amerikaanka saxdaa ايوجتي وحقوق المامي الها وان ان مستر دونالد ترامب و هاين mrcandwkutima ina wadani ahan wsheega qofka wadaniga in qofka isku hay dadkiisa wuxuu sheegay in gebi aha dadka kala didheey qof kasta odakiikalabuoon in xukumo kala qoqobay oo kala jaclaysanay side ayuu wadani unoqon kara qofka ugu alis badawadnyeel karo isagoomarkaas uduurla donad trump magacis hamarliqoraeega